warsaxaafadeed kan oo ka soo baxay madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland oo nuqul kamid ah uu soo gaaray telefishinka caalamiga Star ayaa waxay u dhignay sida tan wareegta madaxweyne markaan arkay qodobka 14aad farqadiisa koobaad iyo qodobka 15aad farqadiisa koobaad ee dastuurka markaan arkay xeerka wadamarista gaadiidka xeer lambar 16/2013 markaan garwaaqsaday in daryeelka iyo hantida guud ay tahay waajib saaran xukuumadda hantidaasi oo hadii loo baahdo lagu wareejin karo kaliya si sharciga waafaqsan sida ku cad qodobka 12aad ee dastuurka dalka markaan xaqiiqsaday la soo noqoshada hantida dawladda muhiimadda ay leedahay maadaama oo aan u jirin xeerka iskaashiga dawladda iyo ganacsiga gaarka ah BB Act markaan darsay muhiimadda ay leedahay in gacanta dawladda lagu soo celiyo hanti ahaan iyo maamul ahaan buuga dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo sumadda tirsiga gaadiidka ee Blight numberka markaan helay tala soo jeedinta guddiga dhaqaalaha iyo horumarinta heer qaran iyo tala bixinta sharci iyo heshiisyada dhexmaray xukuumadda iyo shirkadda Hodan Enterprise iyo GTS waxaan go'aansaday lambar 1 in la buriyay heshiisyadii lagu wareejiyay adeegyada buuga dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo sumadda tirsiga gaadiidka ee Blight numberka lambar 2 in xukuumadu gabi ahaanba la soo noqotay maamulkii gacan ku hayntii adeegii iyo qalabkii buugani lahaanshaha gaadiidka iyo sumadda tirsiga gaadiidka ee Blight numberka lambar 3 in wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska wasaaradda horumarinta maaliyadda xafiiska hanti dhowraha guud iyo xafiiska xisbiyada guud ay keenaan qiimeynta dhabta ah ee dhaqaalaha ay shirkadda Hodan Enterprise GTS ku meel dhigeen buuga dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo sumadda tirsiga ee Blight numberka isagoo darsaya qiimaha ay hadda suuqa ka marayaan marka ay cusub yihiin isla markaasina ka jaraya wixii duugoobay lambar 4 in wasaaradda iyo hay'adaha ay khusayso ka gutaan waajibaadkooda sharci fulinta qodobadani kor ku xusan lambar 5 in shaqaalihii ka hawlgelaya adeegyadani ay shaqadooda u sii wadanayaan si caadi ah ugu dambeyn bawar saxaafadeedkani waxaa ku saxeexnaa Muuse Bixi Cabdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdirashiid Maxamuud Maxamed telefishinka caalamiga Star TV magaalada Hargeysa.